wa wanaasan daawadayaal meel walbaad joogtaan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey magaalada laasxaanood qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dhawaqa hubka noocyadiisa kala duwan oo laga maqlayo duleedka magaalada laasxaanood ee xarunta gobolka sool kadib maalmo ay markaasi magaaladu ku jirtay xaaladaganaana ciidamadii ugu badnaa oo kasii qulqulayo furmaha dagaalka iyo weliba sidoo kale khasaare xooggan oo la gaarhsiiyey ciidamadii maamulka somalilan ee saaka weerarka kusoo qaaday furmaha ay ku sugan yihiin ciidamada dadka deegaanka xasuuqii ugu badnaa oo halkaasi ka dhacay e saraakiil sarsare oo nolosha lagu qabtay iyadoo weliba ciidamada dadka deegaanka ay soo bandhigeen saraakiil sarsare iyo weliba darajadii ay ka haysteen ciidamada maamulka somalilan maalmihii ugu dambeysaybaa maamulka somalilan yaa dhaqdhaqaaq xoogan ka waday duleedka magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool iyadoo weliba maamulka somaalilan ay ku dhawaaqeen in lix beri oo dagaala ay markaasi geli doonaan tobanka dambe ee bisha ramadan waxaana maanta oo arbacaa dagaal xoogan u ka socdaa dhanka toga maraaga iyo weliba sidoo kale galbeedka magaalada laascanood iyadoo weliba khasaare xoogan uu halkaasi ka dhashay waxaa idiinsoo gudbin doonaa dhimashada iyo weliba sidoo kale khasaaraha sida rasmiga haatan loo shaaciyey ciidamada dadka deegaanka ayaana soo bandhigay hub iyo weliba gaadiid dagaal oo markaasi ay sheegeen inay ka furteen ciidamada maamulka somalilan dhinaca kale waxaa idiin soo gudbin doonaa maxaabiista tiradeeda iyo weliba garaad jaamac garaad cali oo ku dhawaaqay war la yaab leh iyadoo waliba إذن كمان ملكة سومالي لان مالمي وجود بيسيبا أيسو دوبين إذا ما هذا فربضنا الشجعان إنه كوكب صندونان مقالة الله صنعت يوحى مركز سيط كوري ذي إذا أولي ما هذا عم بيسيبا خلاف حوجن وساقر الله حجريس ركشة باشة يساق كوس وصل دي جوين وجوج عدا يولي إذا ما ذا قوة ما هذا عم باشة إلا يطور مرنا وحياة كذا إن وين وجوج عدا إذا لان أي adi soo gudbindoonaa oghii ugu dambeeyey waliba khasaara halkaas kadhasaydtmar kgu hresa si heergarabaraamijalagabbiedagaa ogaak markaa dib uga bilowday duleedka magaalada laasanood ee xarunta gobolka sool iyadoo waliba labadii beri ee lasoo dhaafay ay magaalada laasxanood ku jirtay xaaladdaganaana saaka magaalada lsnood waaaberisatay madaafiicywliba weerar markaas maamulka somalilan ay laba jiha kaga soo qaadeencdmadg ومالمي موجودن بيسبب قرم الذحو جن كهليه بلها أي ولا لهين أيها تن وحق بهام بأي حدان أجهره وحنا أسر تقل وذري عذبنا ما مكسر مالن إني كسر بحان ga weyn ee maraagawana goobta haatan u dagaalka sida weyn uga socdo walow dhanka galbeedkana uu ka socdo dagaal ciidamada dadka degaanka ayaa soo bandhigay jab xoogan ay u geysteen unugyadii ka tirsanaa ciidamada maamulka somalilan ee weerarka kusoo qaaday saldhidyada dadka deegaanka waxaana haatan een halkaasi ka dhacay mashaqo aada u ballaaran oo la gaadhsiiyey ciidamada maamulka somaalilan somalilan oo lixdii beri ee lasoo dhaafay ku hanjabaysayne dagaalo markaasi maalmo badan soconaya ay ku qaadi doonto magaalada laasxanood dagaalkan oayu mugac dartay wejiga labaad ee lagu xoreynayo magaalada laasxanood ayaa somalilan ciidamadii ugu badnaa ay soo dhoobtay saldhigga weyna gojacde guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin agagaarka saldhigga weynagojacdeana laarkaya ciidamadi ugu badnaa markaasi e ah ciidamo ee laga soo aruuriyey beelaha iyo waliba sidoo kaleeto ciidamo markaasi si xooga looga soo kaxieyey جامع هذا يقولي بأسدوكليتو إسقولة ذا مملكة سوماليا يا أردي ذا جامعة هذا أيانا ستة صاحاتن أي مملكة سوماليا عندكار كأسوق ليان وأنا مده كانتيجب كمر والبجارية إذا ماذا مملكة سوماليا الآن أو جد جو كتأمر كاسي ولا كلم السوق يقولي بأسدوكليتو كلا عار مركزي كاسي لقى فرنة يهوب كيقولي بجدية كذا قال كوسو غير dhinaca kaleeto maamulka somalilan ayaa maalmihii ugu dambey siba isweydiinaya guuldarrada joogtada ay soo gaadhayso ciidamadooda waxaana arintaasi ay u sababeyeen mahad cambaasho oo kasoo jeeda beesha dhulbahata islamarkaana ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulka somalilan u hogaamineysa dagaalka ay kaa jiraan magaalada laasxamad owrmar ayay isku khilaafeen saraakiisha beesha isaaq ee ku sugan saldhigga weyn ee goojacadi waliba mahad cambaashe halkaasi oo dirir ay ku dhex martay islamarkaana muusebiixi uu soo dhexgalay isagoo u arko haliyeyga kalita ee markaasi wax badbaadinaya islamarkaana ciidamadooda ku hayo saldhigga weyne goojacade haddii dagaal u dhex marana gabiahaanba ay suurtagaleyneen in ciidamada beeshay saaqay ku sugnaadaan saldhigga weyn ee goojacade si kastaba dagaalka saaka halkaasi ka qarxay ayaa guuldaro weyn ay kala kulmeen ciidamada maamulka somalilan waxaana ciidamada dadka deegaanku ay soo bandhigeen saraakiil iyo waliba mas-uuliyiin sarsaroo katirsan ciidamadaasi oo nolosha ay ku qabteen mid ka mid a saraakiisha ciidamada a c c ayaana soo xidhay darajooyinkii ciidamada maamulka somalilan uu ku lahaa taliyaha guud ee ciidamadah markaasi kusugan saldhiiga weyn ee gooja cadde ee maamulka somalilan oo nolosha lagu qabta waxaa dhinaca kaleta ay sheegeen inay saraakiil kaleeto halkaasi ku dhinteen ayadoo weliba ciidamadii maanta weerarka soo qaaday intooda badan ay noolosha ku qabteen ciidamada dadka deegaanka shacabka iyo weliba ciidamada dadka deegaanka oo iyagu u diyaarsan inay dhagar walba ka hortagaan ayaa maamulka somalilan hanjabaadihii dhowrkii beri ee lasoo dhaafay aysan wax jawaaba ka bixin ayadoo weliba jawaabtii ugu horreysay ay maanta bixiyeen islamarkaana ay noolosha ku qabteen dhammaanba ciidankii weerarka soo qaaday ee maamulka somalilan si kastaba magaalada laasaanadoo maalmihi ugu dambeysayba markaasi aan wax dagaala ka dhicin ayaa saaka kuwaa beriisatay madaafiic tiro badan iyo weliba sidoo kaleeto xasuuq maamulka somalilan ay ugu talagaleen inay mar labaad ka geystaan anjabaadaha sida is-tabajooga oga soo baxaya maamulka somalilan wax jawaaba maalmaha dambeyn kama iysan bixin garaadada iyo weliba sidoo kale saraakiisha ciidamada a c c waxaana gebi ahaanba ay ka gaabsadeen warbaahinta iyadoo weliba ay saacad u sheegeen isimadu inaysan markaasi waxjawaaba ka bixinayni hadallada meelwaaga ee kasoo baxaya maamulka somalilan ee ku aadan in ciidamada dadka deegaanka ay ku tilmaameen argagixiso iyo waliba sidoo kaleeto in ciidamo kaleeto kasoo ruqaansaday deegaano kale ama maamulo kaleeto markaasi ay ku sugan yihiin gobolada ac c garaad jaamac garanaad cali iyo weliba qaar ka mid a isimada oo hadlay ayaa sheegay in ciidamadooda ay iskaga filan yihiin cadow kasta islamarkaana somalilan iyo waliba jabuuti ay dhegaha ku dhufan doonaan waayadii dambe waxaa si toosa loo shaacinaya in ciidamo jabuutiyan ay waliba hubki ugu badnaa oo dalka jabuuti ka yimid in markaasi uu ka u yimid

waayadii dambe waxaa magaalada magaalooyinka waaweyn ee maamulka somalilan ka socdo gubaabinayo weliba markaasi beelaha oo haatan si toosa dagaalka u soo geliyo waxaana beelaha dhammaan dega maamulka somaliland lugu khasbayaa in beel kasta markaasi ay keento in ka badan saddex boqol iyo sagaashan ka mid a dhalinyaradooda islamarkaana ay dagaalka soo geliyaan muuse biixi ayaa gami ahaanba kala diray golihii wakiilada

inka badan shan boqol oo kunoo qoys ayaa ka qaxday magaalada laasanod iyo daafaheeda waxayna galeen maamulka puntland iyo dhanka dowladda deegaanka soomaalida dhaqaalihii dhammaan maamulka somaliland lagu bixin jirayna waxa ay hay-aduhu si toosa u sheegeen in dadkaasi lagu caawin doono islamarkaana lagu garab istaagi doono oa midda keentay inay somaliland maanta si cad ugu dhawaaqdo inay kala dirtay golihii wasiirada kuwii ya wakiilada iyo weliba golaha guurtiga gulay oo markaasi mushaar tiro badan ka qaadan jiray maamulka musabixi musabiixi iyo weliba mucaaradka ayaa haatan gorada isla galay ayadoo weliba wadamada markaasi somalilan ku taageero dulmiga iyo weliba garbistaaga u hayo ay haatan si cad markaasi ugu sheegeen in ay tahay arinta kelita ee lagu badbaadin karo maamulkaasi rijiimka in doorasho la qabto islamarkaana ay gebi ahaanba isbedeli doonaan hanaanka dagaal ee ka socda magaalada laasaamada xarunta gobolka sool ayadoo weliba arintaasi jawaab kul ay ka bixiyeen isimada iyo waliba dhaqanka ee gobollada acc oo iyagu si cad u sheegay hataa haddii doorasho la qabto inaysan waxba iska bedelin dagaalka lagu xoreynayo ama markaasi maamulka somalilan ciidamadooda ee isiirsifeynta kawada magaalada laasaano ee xanuunta gobolka so sano oo dagaal toos a iyowibamid markaasi dadbamba uu ka socday gobolada a c c wlibaisimadoodu waxay haatan garwaaqsadeen inay tahay markii ay ka xaroobi lahaayeen dulmiga weyn ee maamulka somalilan ay ku hayaan gobolada a c c a c c khaatume state of somalia ayaa haatan si toosa u heleyso gerbistaag ay ka heleyso dowlada federaalk soomaaliya iyo weliba dowladaha caalamka iyadoo waayadii dambe ay soo baxaysay inay wasaaradaha kala duwan ee dalka soomaliya ay ku kala jaban yihiin hanaanka markaasi lagu garbistaagayo shacabka lagu xasuuqay gobolada ac c ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo waliba madaxweynuhu ay haatan si toose u garwaaqsadeen inay tahay shacabkaasi in la badbaadiyo haddii kaleetana la waayi doono maamulo kaleetoo ka tirsan dalka soomaaliya kuwaasi oo iyagana ka dhirfi doono hanaanka markaasi dowladda federaalk soomaaliya oga safatay shacabkaah lagu xasuuqayo gobolada a c c maamulada sida tooska haatan loo waayi doono ayaa ka mid ah maamulka koonfur galbeed jubbaland iyo waliba puntland oo iyagu mowqifkooda cadayay islamarkaana sheegay in dowlada federaalk ee soomaaliya ay si cad markaasi oga safatay hanaanka markaasi somalilan ay ku xasuuqayso shacabka dulman ee gobolada ac c

acakaleeto waxa ay wadaan maamulka somalilan lix qodob oo markaasi ay sheegeen inay ku fashilin doonaan ciidamada huwanta ee kusugan magaaaod exag qodob ayaana kale ah in markaasi la iska horgeeyo bulshada iyo waliba ciidamada markaasi hiil harta ee kusugan magaalada lsamod hadalada markaasi lagu kala fogeynaya ayaana si toosa u bilowday iyado lababeri kahor laga helay mid kamida ee gabdhaha markaasi sida weyn u taageeraya ama u horkacayay hanaanka lagu badbaadinaya shacabka oo sheegeen in lagu kufsaday duleedka magaalaanood sidoo kaleta meydkeeda laga helay agaarka hutel xamdi ooay ku sugnaayeen ciidamada hiil harti ee markaasi ka yimid dhanka maamulka puntland waana arin markaas lrabo in lagu suurad xumeeyo ciidamada hiil harti ee markaasi soo gaaay magaodee waaa dila mid kamia ganacsatada magaalaa lscanood waxaana ciidamada maamulka somalilansicad usheegeen n dilka ninkaasa aamb ciidamada heel harte waana mid markaasi lagu kala fogeynayo shacabka iyo waliba ciidamada markaasi hil harti ee ka yimid dhanka maamulka puntland dhinaca kale maamulka somalilan ayaa wado tallaabooyiin lagu khaariijinayo garaadada iyo weliba isimada waana arin markaasi iyadana keeni karta in gebi ahaanba la kala fogeeyo shacabka iyo waliba ciidamada ac c dhinaca kaleeto maamulka somalilan ayaa wado markaasi fara xumeyn iyo weliba sidoo kale kufsi loo geysanaya dadka reemiyiga ee agagaarka gooja cadde iyo weliba tuulada samaka kuwaasi oo meydkooda iyo waliba dhaawacyadooda la keenayo